xanuunkan HIV AIDS ka runtii sanadkan si xooga ayuu u soo kordhaya dhalinyarada Soomaaliland inaad isbaadaan Commissionka xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka AIDS ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay in gobolada Soomaaliland uu ku soo batay xanuunka AIDS ku isla markaana ay kor u kacday tirada dadkaasi xanuunkaasi laga helay siiba dhalinyarada sanadkan aan ku guda jirnay 2022 agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Commissionka xakamaynta AIDS ee Soomaaliland Sahra Maxamed Xuseen Basbaaso oo CBS TV wareysi gaar ah siisay ayaa sidaas sheegtay marka hore dhalinyaradan TV-ga CBA aad baan idin salaamayaa maanta igu soo booqashada igu soo booqateen xafiiskayaga run ahaan haddii aan idinka warramo sanadkan 2022 iyo xanuunkan HIV AIDS-ka haddaan idinka warramo runtii sanadkan si xooga ayuu u soo kordhaya waqtiyadii hore iyo sanadadii hore sidaan may ahayn oo dadka markii hore waxa badanaaba laga heli jiray dadka waaweyn hadday tahay qolada gawaadhida wada makhaayadahan iyo qaadlayaasha iyo waxyaabahaas gawaadhida weliba safarada dhaadheer ee Itoobiya iyo Koonfur iyo noogu imanaysa dadka magarnaysa ayaa keeni jiray oo dad eeja ahaa runtii dadkaas imika gabaabsiba ay ku jiraan waxaad moodaa inay soo yara koobayaan laakiin imika dhalinyaradii ayuu xoog sameeyey markan Soomaaliland eegno sanadkan dabayaaqadiisa imika aynu ku jirno waxaana ugu badan marka imika qiyaastii gobollada aanu qiyaasno lixda gobol ee waaweyn Maroodi Sheex iyo Buurame Berbera Togdheer Laascaanood iyo Ciirgaabo labada gobol ee imika ay ugu badan yihiin waxa weeyaan waa Togdheer iyo Maroodi Sheex sababta populationkii waa ku badan Togdheerna de waad aragteen xuduudo badan baa ku furan oo iyo Hargeysana waad aragteen iyadana xuduudo badan baa ku furan marka runtii aad buu sanadkan aad mooday inuu u soo kordhayo dhinaca kale agaasimaha Basbaaso waxay ku baaqday dhalinyarada inay taxadaraan isla markaana ay la socdaan xaaladooda caafimaad waxaan wacyigelinayaa dhalinyarada maanta Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan oo aan leeyahay dhalinyarada Soomaaliland ee aad ka mid ka tihiin idinku nafarintaan u dirayaa waxay tahay inaad isilaalisaan xanuunka Ilaahay baa ilaaliya laakiin badbaadada inaad gashaan inkastoo aan doonayno inaan culimada iyo masaajidada xataa markaad hab guur aad magaranaysaa guur xalaal aad doonaysaan inaad guursataan inaad isbaadaan oo aad caafimaadkiina ogaataan mar walbana la socotaan xanuunkiina iyo caafimaadka wax kastaaba way dhici karaan sababtoo ah dhalinyarada sanadkan socday imikee dhammaadka afarta ku gudanto dhalinyaro fara badan oo laga helay bay dhakhaatiirtu noo soo gudbiyeen sidoo kale agaasime Sahra Maxamed Xuseen Basbaaso oo hadalkeeda sii wadato waxay sheegtay in dadka xanuunkaasi la nool ay bulshada Soomaaliland dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan waxaanay farriin u dirtay bulshada Soomaaliland inagu bulsho ahaan waxay ka qabaan fikrad khaldan dadka way takooraan maalinta qofka lagu ogaadaa waxa laga yaabaa in reerkoodu soo yeeriyo ilmihii iskuulkii laga soo yeeriyo guryihii laga kireynayo laga saaro maca waxay gaadheen heer booyadii waxu shubaysay markay ogaadeen bii ay u shubi weydo marka runtii waxaasoo dhan wacyigelinteeda waan wadnaay waad aragtay maanu malaynayaa laakiin fariinta aan reer Soomaaliland u diraya waxa weeyaan dadkan xanuunsanaya xanuunka la nool waa dad aynu walaalnay waa dadkiinnii waa ehelkeennii ma garanaysaa horta inuu intakoorka kadiino soo dhaweyno marka ugu horeysa xanuunkan horto dadku fikrad khalad ay ka qabaan laakiin wuxuu la mid yahay in xanuunada dadka ku dhaca laba sifoodna waa lagu kala qaadaa dadka qaar baa koonay waa cadhay ilaahay dhex qof kastoo xanuunsada ma cadhay ilaahay baa ku dhacday waa xanuun ma garanaysaa ilaahay keeno laba sifoodna waa lagu kala qaadaa dadku waxay moodayaan dadkii u fogeeyeen u takooreen wala takooraa dadka labada sifood ee lagu kala qaadana waxa weeyaan in galmo iyo labada dhacaan isu tagaan dhiiga laakiin qofka bilaadminka ee xanuunka la nool waad la cuni kartaa waad la joogi kartaa waad la seexan kartaa waxaanu qabanay waxay jirtaa xitaa dad malcaamadii iyo iskuulladii laga soo weeriyey talaabaanu ka qaadnay waanu u tagnay waanu wacyigelinay kiisaskoodii waxaanu geynay xukuumadda marka sharciga qabanaya laakiin iyagu dee mar walba baahidii marka ama biyo laga goosto mar walba kuusoo sheegi maayaan
qaar guriye laga saaray baan u tagnay een aanu intan ciidan u kaxaysanay dabadeedna aan u sheegney dadkan in iyaga la mid yihiin oo guri aan laga saari karin ma garanaysaa waxyaabo badan oo aanu qabanno xagga wacyigelinta hadday baahiyahaas tahay iskuulada iyo macaamadii baan wacyigelinno fara badan ka sameynay wasaaradda waxbarashada oo aanu la xidhiidhnay macallimiintii dugsiyada qur-aanka oo iyagu kuwa ugu sii darana ma garanaysaa een oo marka ilmihii yaraadii la ogaado xitaa hooyadii oo qabtay isagoon qabin waxaa laga yaabaa gabadhu inay 10 caruur dhasho 10 caruur mid aan laga helin laakiin iyadii qabto marka la ogaado in hooyadii qabto ardaydii macallimiintii iskuulkii waa laga soo wareegayaa ama waa lagu caayayaaba marka wacyigelinaha faraha badani een way noo socdaan geesta kale sahra maxamed xuseen basbaaso waxay ganacsatada iyo sidoo kale muxsiniinta kalaba ugu baaqday inay komisha ka xakamaynta aadiska ee soomaaliland kala qayb qaataan waxa qabashada dadka xanuunkaasi la nool oo waqtigan wajahaya xaalada qallafsan waxaan kaloo fariin u dirayaa dadka muxsiniinta ee reer soomaaliland haddii tijaar yihiin haddii culimo yihiin haddii waxgaradka kale yihiin haddii ay yihiin dadka deeqaha bixiya waxa weeyaan wax kasta oo dhacada waa dadkeennii waa dad duruufaysan waa dad dayara waa dad agooma ah caruur yaro agoomaabaa jirta oon waxba haysan oo maanta waxay karsadaan aan haysan oo guryihii laga saaray dee dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxa waxaan ku wacyigelinaynaa dadka dadka liita maanta oo inoo jooga ma jiraan marka waxaan ka codsan lahaa inay wixii ay tarayaan sadaqad ula baxayaan ay dadka wax siiyaan annagana iskaaya soo garab taagan nalana shaqeeyaan aada baan taa ugu u farayaa waxaan kaloo aan leeyahay dadka qofka bilaadanka dee wuu shaqaysan karaa shaqo kastana wuu qaban karaa shirkadaha iyo meel kastana waxaan leeyahay dee ha ku takoorina dadka dad badan oo aanu aragnay oo shaqadoodu lagu soo wariyey baa jira laakiin in aan nagu takoorin baan farayaa insha allah bidmaa ibraahim chokar cbi tv hargeysa